kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena qubanaha v o e da ee toddobaadkan qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a wasaaradda gargaarka soomaaliya oo sheegtay in ay howlgelisay habka ka sii digista halista dabiiciga ah xilli dalka ay ku soo noqnoqdeen abaaro fatahaado iyo anyax dhallinyaro is-abaabulay oo ku sugan magaalada muqdisho oo soo saaray muuqaallo ay u ekaysiinayaan filimaanta hollywoodka iyo bollywoodka soomaalida ku sugan waqooyiga ameerika oo ku soo badanaya ka qaybgalka siyaasadda iyada oo soomaali badan loo doortay kuraas muhiim ah kulanti wanaagsan dhammaantiinba barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah sahra cabdi axmed dalka soomaaliya waxaa tobankii sane ugu dambeysay dhismayay hay-adaha dowliga ah ee burburay kuna burburay colaadii dalka uu soo maray hay-adda ka digta khataraha la xiriira arrimaha deegaanka ee hoos tagta wasaaradda gargaarka oo laba sano ka hor la hirgeliyey ayaa hadda sheegaysa inay qabato howlo muhiim ah oo la xiriira sahminta iyo kasii digista halista xaruntaasi ayaa hoos tagaysa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaana shaqadeeda ee imaanaysa xilli dunida laga hadalhayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha v o e da ee magaalada muqdisho cabdicasiis barrow labadii sane ee ugu dambeysay shaqaalaha xarunta qaran ee kadigista halis wadareedka oo hoos timaada wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka soomaaliya waxay hayeen shaqo aad muhiim u ah marka loo eego waxyaabaha ay qabanayaan xirfadlayaashan waxa ay daraaseynayaan waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka dhaca dhibaatooyinka ayaxa uu leeyahay kulka iyo cimilada xawaaraha dabaysha muujadaha badda iyo duufaanada dhici kara kuwaas oo halis ku ah nolosha dadka runtii abaarta hadda jirto guud ahaan horta waddanka si qayba qaybaa ugu jirtaa laakiin hadda waxay u badan tahay dhanka koonfurta haddii aan dhahno dhanka hangada weliba sida loo yaqaano maamulka jubbaland ayay hadda aada ugu badan tahay laakiin meelaha qaar guud ahaan waddanka meelo way ka jirtaa laakiin hadda abaarta xooggeeda ugu badan waxay ka jirtaa dhankan iyo gadoor horta xaddiga hadda ay la eg tahay mar dhow waxaa lagu dhawaaqi doonaaba sida hadda socoto in ay noqoto national agent wax musiibaha sababtoo tahay haddii roobkii la waayey oo roob yaraad ee dhacday abaartuna si beri waa wax soo guurguurta isbeddelka cimilada ayaa dhibaatooyin ba-an ku haya dunida taas oo la sheego in inta badan uu sabab u yahay aadanaha mararka qaarna waxaa dhaca duufaano culus oo waxyeello u geysta inta badan dadka ku nool xeebaha marka la joogo waddamada ku yaalla geeska bari ee qaaradda afrika dhowr jeer ayay sannadihii lasoo dhaafay soomaaliya arrintan la kulantay xaruntan waxay hadda sidoo kale isha ku haysaa duufaan aan ku socon xawaaro badan oo aan weli magac loo bixin taas oo aan gaarin heerkii laga bixin lahaa digniin disturbance waa weli magac looma bixinin wuxuu soo bilaawday 4 November uu soo bilaawday soo zigzag camal loo sameeyey waad aragtaa hadda anaga wax kama digeyno because maxallahaye windi isbeedka uu ku socdo muxuu marayaa 30 km per hour uu jaraayaa breshirkiisana muxuu dhexeysaa 1900 kasoo bilaabatay breshirkiina sas uma badno san had u jeedno breshirkeeda ilaa hadda 1700 siday kusoo noqonoqonayeen weli 30-35 km per hour ay ku jirtaa hadda calaamadana arkaysa inta maxaa waaye intaynoo jirto tusaale maanta oo September ah halkaanay taagan tahay inay soomaaliya soo gaartay ilaa meeqa kilomitr per hour ay u jirtaa hadda 1580 km per hour ay u jirtaa iyadana halkii saac ama halkii mar waxay ay jaraysaa 35 km weli micnaha waxaa dhihi karnaa breshirkeeda isbiidkeeda uu yaryahay waqti kooban oo ay waaxdan shaqaynaysa waxay maamulka xaruntan aaminsan yihiin inay qabteen shaqooyin muhiim u ah soomaaliya marka la eego xilliga ay ku soo beegantay oo uu dalku wajahayo dhibaatooyin badan
su'aalna xilli halisu ay aad u tiro badnaayeen oo ayax uu meel ka jiray fatahaad ay meeli ka jirtay meel abaar ay ka jirtay sidaa darteed digniinihii aan bixinaynay waqtigaas waxay ahaayeen digniino wax ku oola oo nafii hantiba badbaadiyey waxaan ka dignay oo yacni aan hore u dhicin waddanka halisa la yiraahdo tropical cyclone oo duufaanta badaheena ka dhacda taas oo laba ka mid ah oo laba sano isku xigta dhacday bil bisha ama xilliga dayrta ayay dhacdaa haddaba mid baa taagan laakiin labadaas waxaan ku guuleysanay sidii tii sanadkii hore oo la magac baxday gaati in aynu digniin xilli hore bixino 75 saacadood ka hor si markaa doomihii badda ku sugnaa oo kalluumeysiga ahaa ay isku badbaadiyaan dadkii saarnaa iyo hantidiiba degmooyinka ay ku soo aadanaydna lagu badbaadiyey. Xirfadlayaasha ka shaqeeya halkan ayaa hela tababaro si ay ula jaan qaadaan tiknoolojiyada iyo qalabka lagu shaqeynayo oo fahan iyo aqoon u baahan. Aqoonta ay shaqaalaheennu leeyihiin waan ku kalsoonnahay oo aqoon aan tijaabinay oo muddaba soo socotay oo lasoo tababarahay keliya system iyo qalab keliya ma shaqeeye dadba ka shaqeysiiyey dadkiina waa haynaa hadda aqoontooduna way kordhaysaa oo intaa waa tababar baa u socda tababar dibadaha ay u aadaan kuwa waddanka dhexdiisa lagu siiyo. Cabdicasiis Barrow, V O A, Muqdisho. Qurba joogta kala duwan ee ku nool Mareykanka ah ayaa waxa ay u dagaalamayaan sidii ay matalaad uga heli lahaayeen nidaamka doorashooyinka. V O A-da ayaa warbixintan gaarka ku eegaysay siyaasiinta asalka kula Afrika kuwaasi oo bedelaya wajiyada siyaasadda ee Mareykanka. Mid ka mid ah waa Cumar Faatix oo isagu waalidkiis ay yimaadeen kana yimaadeen Soomaaliya, waxaana tani ay tahay sheekadiisa oo uu noo soo gudbinayo. Magacaygu waa Cumar Faatix, waxa aan ahay senator degmada 62aad ee koonfurta Minneapolis ku matala gobolka. Waxaan ku dhashay Washington DC, waxaanna ku koray Virginia. Xilligii ololaha oo aan wada jirnay asxaabtiida, waxaan u sheegayay in aan ku koray guri soo galooti ah. Waxaan u malaynayaa in aan ahay kan ugu wanaagsan ee soo koobaya farqiga u dhexeeya dadka soo galootiga ah iyo kuwa halkan ku sii noola. Waxaan ku faraxsanahay in aan matalo degmo leh bulsho kala duwan oo ku taala koonfurta Minneapolis. Waa dad aad ugu badan kuwa shaqaysta. Kuwani waa dadka uu sida daran u saameeyey dilkii sanadkii hore ee George Floyd, kacdoonkii dilkaasi kadib dhacay, iyo sidoo kale COVID-19-kaasi oo dhammaanteenna saameeyey. Waxaan si joogto ah u tagaa waddada Lake Street oo inta badan ganacsiyada ku yaalla ay leeyihiin bulshada Latino. Waxaan la sameeyaa xiriirkaasi si aan uga caawiyo inay fahmaan adeegyada jira ee loogu talagalay COVID iyo kuwa kale ee guud. Waxaan xiriir la sameeyey dadka ku nool Little Earth si aan u fahmo arrimaha dadka halkan loogu yimid iyo sidoo kale waxa ay rabaan in mudnaanta la siiyo fadhiyada soo socda. Marka aan la hadalno, waxa aan hubinnaa in aan fahamno in aysan fikrad mid ahaysan sax. Marka haddii aad tegaysid Little Earth, ma sii qiyaasanaysid in qof kastaa hi leeyahay fikrad isku wada mid ah amaba hab fikir isku eg. Taasi ma ahan sidaa. Sidaa awgeed, waxaan nasiib u yeeshay inaan guddiyo ka dhex sameeyo bulshooyinka kala duwan si ay iga caawiyaan inay wax i baraan. Hadda waxa aan joognaa suuqa ganacsiga ee Carmel oo ku yaalla koonfurta Minneapolis. Koonfurta Minneapolis waxaa ku yaalla laba mool oo Soomaali ay leeyihiin, labaduba waxa ay ku yaallaan degmadayda. Kani waa mid ka mid ah meelaha uu sida ba'an u saameeyey COVID-19. Dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ee cudurkan safmarka ah, dhab ahaantii dadku aad bay u rafaadeen. Waxa aad meherad ku lahayd halkan taasi oo xirantay, laakiin hadda dib ayay u soo laabteen. Macaamiishuna waxa ay sii wadaan in ay yimaadaan oo ay taageeraan mihradahan ay leeyihiin dadka soo galootiga ah, waxaana mihraduhu ay sii wadaan inay sii horumaraan marka runtii waa ay ka soo kabteen COVID-19. Waxaa jira mihrado ganacsi oo badan kuwaasi oo ay leeyihiin soo galootigu, gaar ahaana kuwa xanaanada ee lagu hayo carruurta iyo dadka waaweyn.
mulkiilayaasha guryaha ayaa sidoo kale dadka kale ee la halgamay qaybta maamulka ee waaxda adeegyada dadweynaha. Waxyaabaha aan isku dayay in aan sameeyo waxaa ka mid a in aan yareeyo farqiga u dhexeeya bulshada soo galootiga ah iyo dowladda, komishinka iyo kaaliyaasha komishinka. Waxaan kulamo la yeeshay waaxyaha iyo sidoo kale milkiilayaasha ganacsiyada si ay si buuxda faham uga helaan isbeddel kasta oo siyaasadeed oo soo socda. Kani waa fagaaraha George Floyd. Waa xusuus lagu xusuusto George Floyd iyo dilkii loo geystay wax ka yar sanad ka hor. Dad yooga ayaa ka imanaya meel kasta si ay u maamuusaan una arkaan goobtan xusuusta ah, oo ayna sidoo kale u imanayaan mehradaha ay leeyihiin dadka madowga ah ee halkan ku yaalla dukaamada qaxwaha, makhaayadaha iyo sidoo kale meelaha shaaha laga cabo. Waxa aad arkaysaa dembiyada oo aad u kordhay kadib dilkii George Floyd. Waxa aan aragnaa dad taasi u nisbaynaya in laga yaabo inay jirto booliis yari ama in loo baahan yahay booliis badan. Hagaag, arrintu sidaasi ma ahan. Waa in aan xasuusnaanaa in COVID-19 dartiis ay dad badani lumiyeen shaqooyinkoodii. Dad badan ayaa noqday shaqo la'aan, dad badanna waxa ay la daalaa dhacayaan inay kirada iska bixiyaan. Marka taasi ku qabo dilkii George Floyd oo ahaa dil heer qaran ah, dadku waxa ay arkeen nin madow ah oo waxba aan galabsan oo muddo 9 daqiiqo ah la jir dilayay ilaa uu ka nafbaxay. Dadka ayaa wadooyinka isugu soo baxay, runtii aad ayayna uga xumaadeen. Dhallinyaro is-abaabulay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iskood u bilaabay soo saarista muuqaalo kooban ay u ekeysiinayaan aflaanta Hollywoodka. Dhallinyaradaasi oo Somali United la baxday ayaa sameeyay muuqaalo isugu jira wacyigelin, majaajilo iyo sidoo kale madadaalo. Warbixin amuurtaasi ka hadlaysana waxaa inoo haya Jacfar Kukay. Somali United waa dhallinyaro Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Inkasta oo aysan haysan qalabkii loogu talagalay, haddana waxa ay soo saaraan filimaan gaagaaban oo ay isku dayaan in qaarkood ay u ekeysiiyaan aflaamta caalamiga ah sida kuwa Bollywoodka Hindiga iyo Hollywoodka Mareykanka. Waxaan ku soo bilaabnay horta moobeel yar oo maanta muuqaalada saas u sareerin. Maantana ma haysano midiyahay maanta inaan meesha aragnay taagannahay. Waxaan wax ku dubnaa wiil moobeel aan taagannahay smartphone. Waxaan rajaynayaa meeshaan hadda taagannahay meesha sareysa inaan gaarno. Wax soo saarkooda waxaa ku xiran daawadayaal aad u badan, waxaanay soo bandhigaan muuqaalo tobanaana oo qaarkood ay dhallinyaradu aad u jeclaystaan. Videoga actionka hadii aan micnaha aan ku gudagalo waxaan sameeyay ugu yaraan 20 iyo wax ka koreeyo laakiin hadii la dhaho guud ahaan video ida hadii la dhaho 200 ilaa 300 way gaarayaan oo aan YouTube-ka aan soo gelinay. Waxaad halkan ka tagi doontaa adigoo la fahay burbursan. Ma maraan dhabaha ay film sameeyayaasha caalamiga ahi u qaadaan soo saarista filimada. Maskaxdooda ayaa buug iyo kombiyuutarba ugu filan marka ay muuqaal duubayaan. Inta ay joogaan goobta ay shaqadu ka socoto ayayna aragtidooda isku biiriyaan. Qoraal sheekays aan keenay ma qorno, maskaxdeena ku heysna dhamaanteena, anagoo maskaxdeena ku wada haano aan baxnaa waxaan aadnaa meesha filinka lagu sameynayo. Markaas qofka doorka uu jilaa waa loo sheegaa. Inkastoo dadka caalamka markii micnaha fikrad ay keensadaan ay qoraan filinka dhammaad ilaa iyo bilow, anaga sidaas minihi ma qorno, laakiin maskaxdeena wax walba noo ah. Waa dhallinyaro hibale oo haddii ay helaan cid maalgelisa wax soo saarkoodu uu si degdega u kobci karo. Qaarkood weli waa iskuulay waxbarasho ku jira, hawsha jilliinkana waa ay ku garab wadaan. Dugsi sare waa dhameeyey sanadkan, dhameeyey dufcadii sanadkan jibineysa ka mid ah. Hadda waxa ay dhimaa inaan jaamacad galo, waa rajaynaa inaan waxbarashada heer sare aga gaaro. Teda kale hadda aniga filmaanta hadda waxaan u jilayaa yani inaan heer sare asiga gaaro. Labada meelba aniga waan qanacsanahay heer sare gaaro. Dadka aniga ee lamid ah dhalinyarta waxaan dhahayaa
dadka oo talent gale inay talent soo bandhigaan dad badan oo waxa jira aniga amal ah oo qarsan ay dadkaas waxa dhihi lahaa inay talent ay ka faa'iideysay soo bandhigaan bulshada weyn si uu arkaan aniga hadda talent iyo noo faa'iideysay bulshada weyn oo soo bandhignay laakiin sas ay tahay dad siin oo la rabo si gaari waxa rajaynaya dadka la rabo inay si gaaraan mar rumaysanaysid hadii lagu sheego in muuqaalka ka kooban 3 daqiiqo oo kaliya ay geliyaan duubis iyo farsamo marka la isku daro shaqo maalin qaadata celcelis ahaan qabashada muuqaalka oo kaliya waxa ay ku bixiyaan maalin barkeed marka 3 daqiiqo amal fil ashan aan sameeyneyno 5 saacadood inay qaadataa marka 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo aan sameeyneyna 6 saacadood 7 saacadood wayna qaadataa laakiin intaasna waxaan u sameeyneynaa waxay tahay dadkina daawanaa in ay ku qancaan burburkii ka hor Soomaaliya kama dhex muuqan wadamada filimaanta soo saara markii ay dawladdi dhexe meesha ka baxdayna ma jirin cid u guntatay in ay wax soo saarka dhinaca filimaanta ah tayeeyaan marka laga reebo dad fara ku tirisa oo iyagu qurbaha ku sameeya filimaan ay Soomaalidu jilayaal ka yihiin laakiin hawsha kale ay qabtaan shirkado ajnabiya Somali United waxa ay ku haminayaan in ay heer sare gaaraan mustaqbalka anaga waxaan higsaneynaa in hadii aan nahay team Somali United waxa hadda aan sameeyneyno wax ka sii qurux badan oo ka sii level sare in aan sameeyno hadda halkaan meeshan hadda aan taaganahay dadaalkeena ku soo gaarnay intan isku daygeyna waay laakiin isku daygeen hadii aan badino aan si dheeran waxaan hawaa meeshan hadda aan taaganahay meel ka sii sare inaan gaari doono si fiican dhigista hawshan ma jiro wax qarashah oo ay ka helaan hawshan dibka badan ee ay qabtaan marka laga reebo dakhli kooban oo ay ka helaan aaladaha ay ku faafiyaan ee YouTube iyo Facebook taasoo aan badhamayn qarashka ay bixiyaan inta ay hawsha ku jiraan waxaana u sii dheer dadka aan tixgelin xuquuqda fikirka oo iyagu si fudud inta wax soo saarkooda ku xada barahooda dib ugu baahiya intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijka qubanaha VOA da todobaadkan oo idin la socodsiinaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed wixii fikir aan noogu soo hagaajiyay emailkeena qubanaha@voanews.com barnaamijkan markasta waxaad ka daawan kartaan websitekeena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook intaynu mar kale kulmi doonana sidaasi iyo nabadgelyo.